xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurka CDC ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday dadka tallaalka sida buuxda u qaatay ee dalkaasi inay dib ugu laaban karaan xaaladoodii caadiga ahayd. Kuwa qaatay tallaalka ee loo baahan yahay waxay booqan karaan dadka kale ee la tallaalay iyo dadka aan la tallaalin qaarkood sida ku cadi tilmaamahan cusub ee lasoo saaray. Ku dhawaad 3 milyan oo shacabka Maraykanka ayaa si buuxda loo tallaalay. Saraakiisha caafimaadka ayaa qorsheyn cusub kaga dhawaaqay aqalka cad ee Maraykanka halkaasi oo ay ku sugnaayeen guddida loo xil saaray wax ka qabashada fayraska corona. Waa Hibo Ibraahin Ismaaciil, Star TV, Hargeysa.